in mushaarka wasiirada ee bishan gabi ahaanba ay ku taageeraan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee kasoo horjeeda soomaaliya in nabad ay ka dhacdo bismi llahi iraxmaaniraxiim kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda danqaran ayaa maanta waxa ay ku gaareen go-aamo dhaxalgal ah kulanka oo uu shirgudoominayay ra-isul wasaare mudane xamse cabdi barre ayaa go-aamada lagu gaaray waxaa ka mid ah in mushaarka wasiirada ee bishan gabi ahaanba ay ku taageeraan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee kasoo horjeeda soomaaliya in e, nabad ay ka dhacdo go-aankan taariikhiga ah ee golaha wasiirada waxa uu dhiirigelinayaa ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed ee geesyaasha ah e, iyo weliba dadka deegaanka ee dagaalka xaqa ah kula jira kooxaha cadowga ah ee khawaariijta waxaana ay qeyb ka tahay baaqii madaxda qaranka ay ku baaqeen in aan loo kala harin oo cid walba ay ka qeyb qaadato dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta sidoo kale golaha wasiiradu maanta waxa uu ansixiyey warbixinta sanad maaliyadeedka labada kun labaatan iyo labada oo ahmiyad gaara u leh dalka iyo nidaamka dhaqaalaha wadanka waxaa golahu uu sidoo kale ansixiyey maanta afar hindiso sharciyeed oo muhiim u ah dalka oo ay ka mid yihiin hindisa sharciyeedka diiwaanka sakada oo ay soo gudbisay wasaarada diinta iyo ooqaafta hindisa sharciyeedka dhismaha hay-ada adeegga saadaasha hawada iyo cimilada hindisa sharciyeedka dib u-eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka ee sharci lambar soddon iyo lix soddonkii abril kun sagaal boqoltodobaataniyo shantii hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha oo ay soo gudbisay wasaaradda arimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta sidoo kale golahu waxauu ansixiiyey heshiis dhex maray dowladda soomaaliya iyo dowladda boqortooyada sacuudi carabiya oo ku saabsan dhinaca amniga oo labada wadan ay iska kaashan doonaan shirkadda somnet telecom waxay ku haysaa for g internet xawaaro sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban somnet telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda beko waa shirkada ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degma ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah